xafiiska dambi baarista ee federaalka Mareykanka ayaan ka sii qayb qaadan doonin sidii loo soo bandhigi lahaa mas'uuliyadda ciddii sida rasmiga uga dambeysay dilka Allaha u naxariistay ganacsade Maxamed Bashiir Maxamuud oo u dhashay Soomaaliya balse haystay dhalashada Mareykanka ka oo lagu dilay waddanka Kenya. baarayaasha kiiska dilkan ayaa sheegay in xafiiska uu dib uga laabtay baaritaanka isagoo sheegaya in ay tahay arrin Kenya u gaar ah. si sax ah uma cadda sababta FBI-da Mareykanka ay u qaadatay go'aankan adag. qareenka qoyska Bashiir oo lagu magacaabo Charles Madowo ayaa markii hore xaqiijiyay in mid ka mid ah saraakiisha FBI-da Mareykanka ay u soo bandhigeen macluumaadka marxuum Bashiir iyo shaqooyinkii uu ka hayay waddankaasi Kenya ayna FBI-da gacanta ku qabatay kiiska. talaadadii qoyska Bashiir waxa ay ku guuldareyseen in laga jawaabo wicitaanadoodii kooxaha gacanta ku haya kiiska wiilkoodii dilkiisa. warbaahinta Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay dhacdadan taa oo weli aanan gunteedii loo dhicin lana helin raad rasmi ah oo muujinaya ciddii ka dambeysay dilka ganacsadaha. baaritaano la sameeyay ayaa muujinayay in ganacsadaha la jir dilay ka hor inta aanan la ceejin ma jiraan wax rasaas ah oo jirkiisa ka muuqatay, waxaase jira garaafooyin u eg in dhulka lagu jiiday. waxaana baaritaanka meydka marxuumka ku sameeyay madaxa dowladda Kenya u qaabilsan baaritaanada meydadka, waxayna muujinayaan in la jir dilay isla markaana meydkiisa lagu tuuray webiga Nyamidi ee maamulka Kenyaga. qareenka u doodaya marxuumka ayaa sheegay in baaritaanada lagu ogaaday in jirkiisa uu u muuqday mid la gubay, dhaawacna uu kaga yaalay isha dhinaceedii, isla markaana ay u muuqato in bir lagu garaacay. qareenka waxa uu sidoo kale uu sheegay in dhaawaca gubasho ah uu ka muuqday meydka ay uga wacan tahay in toos loo gubay ama koronto lagu jirdilay.